madaxweynaha dalka faransiiska emmanuel macron ayaa bartamihii bishii januari ee sanadkan wuxuu dadkiisa ugu baaqay inay ka fekeraan hooyooyinka ama waalidiinta sidii ay u dhali lahaayeen caruur badan lana kordhiyo tirada dhallaanka ee dalka faransiiska ee la diiwaan gelinaya sanad kasta hadalka madaxweynaha faransiiska emmanuel macron ayaa yimid kadib markii hay-adda xog ururinta iyo kormeerka ee dalka faransiiska ee loo soo gaabiyo i n s i ay soo saartay xogo daabacan oo ay ku sheegayso in koritaanka bulshada faransiiska ay hoose usii dhacayso marka lala barbardhigo sannada hore waxaana ay sheegeen in faransiiska sanadkii lasoo dhaafay ay u dhasheen lix boqol iyo toddobaatan iyo sideed kun oo caruura taas oo ka dhigaysa tiradii ugu hoosaysay tan iyo dagaalkii labaad ee dunida waxaa kaloo hay-adan xogteeda ay ku xustay in kuritaanka bulshada faransiiska ay hoose u dhacday boqolkiiba labaatan marka la eego tiradii ay ahaan jireen sanadkii laba kun iyo tobankii hadalka ujeediye madaxweynaha faransiiska و هو ضوء كدحليا سيسين تا Francisca. أحزاب تا جرب كبدي حيا ماكرون و هي كودرين هاذ الكو جيدي و هانا إشيجين و هانا إشيجين و كوبكا يو هاذ اللو كانيدي هرا لكوبكا إجراء و كاني إلا لم يسيدو كالا إلى لمن نوغو. دا لالك با دوني دا سدد هاد. كو ها مدكتي يجونا Macron أي كوتا غيرين هاذ اللو صوصا ري Francisca. و هانا إشيجين إلوبا هاي عروربدن سلوبا باديا هاذرة دا Francisca. و دا مدى كارات يو دا يروبا يا و داكور شيل داكالا laakiin waxaa jira saddex wadan oo si joogtaa uga hadlay in la kordhiyo caruurta dhalanaysa saddexdani dowladood ayaa kala ah serbiya hungari iyo talyaaniga haweeneyda hogaankau haysa dalka talyaaniga gorgio miloni waxay inta badan khudbadaha ee jeedisa mar walba ay ku sheegtaa in talyaaniga halisu ugu jiro waxay ugu yeeraan demografic winter ama jiilaalka taranka oo ay ka wado in tirada dadka talyaanigu ay halisa ugu jirto in hoosa uga dhacdo tiro ahaan intii ay ahaan jireen marka la eego wadamada kale madaxweynaha dalka serbiya ayaa isagana dhankiisa waalidiinta wuxuu ugu baaqay inay caruur badan ay dhalaan kuwa caruurta badan dhala waxaa loo ballanqaaday in dhaqaalo la siin doono sidoo kalena laga dhaafi doona canshuurta shaqooyinkana laga siin doono fasaxyo ku filan si ay waqti ay ula qaataan ciyaalkooda haddaba muxuu madaxweyne macron u doonayaa in la kordhiyo tirada caruurta faransiiska marka laga hadlayo dhibaatooyinka korarka bulshada waxaa loo yaqaanaa vertility crisis waxaa laga wadaa marka waalidka uu dhali waayo ugu yaraan laba caruur marka la joogo cilmiga statitikskana waxaa jira nambar la yiraahdo replacement rete oo ah tirada caruurta ee la rabo in cilcilis ahaan waalidka uu dhalo si uu u helo cidii iyaga badali lahayd marka ay dhintaan nambarkaasna waxaa loo qaataa laba dhibic hal haddaba wadamada horumaray oo dhan waxaa la arkay in nambarkan ay ka hooseeyaan oo waalidiintu ma dhalaan laba qof iyo dheeraad balse waxay dhalaan tiro laba ah ama ka yar shiinaha kuuryada koonfureed iyo jaban ayaa kuwa ugu hooseeya xagga taranka waxaanay dhalaan tir ahaan hal qof oo cilcilis ahaan marka la eego sharciga dowladooda midooda yurub iyo canada ayaa kusoo xiga oo waxay dhalaan ugu yaraan labo sida lagu sheegay warbixinta maraykankana waxaa la sheegaa ugu yaraan labo iyo ka badan inay dhalaan waalidiintu haddaba sida aynu hore usoo sheegnay wadamada horumaray ayaa waxay ka hoos marayaan reydka loo yaqaano replacement numbe oo ah ugu yaraan labo ilaa iyo hal taasina waxay sababaysaa in bulshada ay noqoto bulshadu qowday oo aana lahayn dhallinyaro haddii dadka wa waaweyn ay bataanna waxaa badanaya dadka qaata lacagta howlgabka waxaa meesha ka baxaya xooggii iyo awooddii dhallinyarada ee ya wadankaas uu ku socday taasi oo keenaysa dhaqaale xumo baasan oo soo wajahda dalkaas iyadoo taasi laga fakaraya waa in wax laysku dheeli tiraa tirada taranka ee wadanka faransiiska ayaa ah mid aada usii xumaanaya marka lala barbardhigo tirada taranka ee wadamada midooda yurub celcelis ahaan ciyaalka udhasha faransiiska waxaa lagu sheegay inay udhexeeyaan hal dhibic sideed ilaa laba qof halka midooga yurubna haldhibic shan uu gaarayo inkastoo labaduba ay ka hooseeyaan diilinta dabargo-a haddana faransiisku waa mid ka sahlan yurub inteeda kale faransiiska ayaa sidoo kale wuxuu yahay wadanka ugu taranka fiican wadamada ah ay ku midaysan yihiin g laakiin taasi kama dhigayso faransiiska mid tarankiisa uu fiican yahay oo tarankiisu waa mid ka hooseeya diilinta dabargo-a faransiiska ayaa lah siyaasado ay ku dhiiragelinayaan dadkooda si ay u dhalaan caruur badan qoyska faransiiska ee dhale saddex aruura waxaa laga yareeyaa lacagta tareenada lagu raaco waxaa kaloo labada waalid loo kordhiyaa lacagta howlgabka boqolkiiba toban waxaa kaloo la, la siiyaa lacago lagu tirinayo ama lagu dhiiragelinayo si ay isugu daydaan qoysaska kale ee faransiiska ah faransiiska ayaa dunida kale waxa uu kaga duwan yahay nidaamka uu u bixiya lacagta howlgabka

arintan ayaa mudaaharaadya aya waxay ka dhalaysay gudaha dalka faransiiska sanadihi aan soo dhaafnay macron ayaa isku dayay inuu xal uu u helo arintan waxaana dadkiisa ugu baaqay inay dhalmada ay badiyaan arinta kale ee makron welwalka ku haysa ayaa ah arinta qaxootiga haddii tirada dhallinyarada bulshadaad a hoos ay u dhaceyso waxaad ku qasban tahay inaad qaxooti badan aada martigeliso sababtoa qaxootiga ayaa u badan dhallinyaro ka shaqaysan kara qaybaha kala duwan ee adeegyada bulshada laakiin qaxootigaas haddii ay ku bataan dalkaada oo ay ku tarmaan waxay keenaysaa inay la wareegaan wadanka oo iyagu ay noqdaan muwaadiniinta cusub ee dalka maadaama ay dabar go-een dadkaadii fiiro gaara caruurta ugu badan ee ku dhasha wadamada yurub iyo faransiiska ayaa noqday caruur muslimiin ah dadka muslimiinta ayaaa dadka taran ahaan jecel halka yurubyaanka ay yihiin dad aanan ku degdegin taranka maadaama ay yihiin dad shaqsi ahaan u nool kaligood halka muslimiinta ay yihiin dad bulsho ah oo isku dhex nool dalka ingiriiska ayaa sheegay sanadihii ugu dambeeye oo dhan magaca ugu badan ee ilmaha dhashay loo bixiyey inuu yahay maxamed halka nederland ay sheegeen marka la gaaro laba kun labaatan iyo shan shantii qof ee dhalataaba saddex qof oo ka mid ay noqon doonaan caruur ay dhaleen lamaano muslimiin ah halka labada qof ee soo harayna ay noqon doonaan ilmo ay dhaleen qoys krishtan ah faransiisku sababtu uga fiican yahay taranka ayaa waxa ay qubaradu a ku sheegaan inay yihiin bulshada muslimiinta ee ku nool dalka faransiiska muslimiinta faransiiska ayaa dalkaasi waxay ka yihiin in ka badan toddoba iyo toban boqolkiiba taasi oo ka dhigaysa waddankaay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan yurub haddaba muxuu soo kordhinayaa qorshaha madaxweynaha faransiiska emmanuel macron waxa uu sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin dhowr ah oo u ku dhiiragelinayo dadkiisa si ay u badiyaan tirada caruurta ee u dhalanaysa ballanqaadyada uuu sameeye waxaa ka mid a in laga dhaafi doono qaybo kamid ah canshuuraha laga qaado in la siin doono lacago lagu taageerayo kordhinta caruurta iyo sidoo kale in goobaha shaqada laga fasixi doono muddo <muchos> lix bilood ah labada waalid si ay u koriyaan oo ay udaryeelaan ilmaha cusub ee uu dhashay iyo in lasiin doono mushaar ka badan midkii ay ka qaadan jireen goobaha shaqada xiliga ay fasaxyada ku maqan yihiin haddaba siyaasado noocaani oo kale ayaa ka jira wadamada qaaradda yurub sida jarmalka swidhen iyo boland laakiin siyaasada noocaani oo kala waxba uma iisan tarin wadamadii hirgeliyey oo tirada caruurta dhalanaysa marka la eego dalka jarmalka weli waa mid ka hooseysa diilinta dabargo ah si lamid a jarmalka waxaa la saadaalinayaa in faransiiska uu ku fashilmi doono iskudayga uu doonaya inuu ku kordhiyo tirada caruurta u dhalanaysa waxaa laga yaabaa niyadaada inay kusoo dhacday su-aal ah maxay yurobiyaanka u dhali waayeen ciyaal badan miy nib yihiin iyaa waxaalaga yaabaa inaad iswydiinyso suaalaa noocaani oo kalah

inay dhisaan qoys waxaa kaloo ay sheegeen in qaali ay yihiin kelada guryaha oo aanay bixi karaynin ijaarka guriga ragga iyaguna waxay ku dareenba qodob kale oo muhiim ah oo waxay sheegeen inaanay waqtixaadirkan guursan karin maadaama maxkamadaha reer yurub ay lacagtaado oo dhan siinaysa haweenayda haddiiba furin ay dalbato waxaa kaloo ay sheegeen in qodobkani uu yahay midka ugu weyn ee loo aanayn karayo inaanay guursan dhallinyarada reer yurub wadamada reer yurub ayaa dalalkan iyo dalalka kale ee muslimiinta waxay ka wadaan waxay ugu yareen family planning ancharldspasin oo ay uga dan leeyihiin in la hakiyo sida xowliga ah caruurta u dhalanaysa waxaa kaloo ay ka masiirsan yihiin tirada muslimiinta ee sii kordhaysa sanad walba aragtidaas ayaana waxay ula tagayaan bulshada muslimiinta iyagoo dhankooda doonaya in caruur badan ay udhalato musasoconay waad mahadsan tahay qaybtoos aragtidaada ku reeb nabadgelyo